marka u horeeyo xildhibaanada sharafta leh waxaad ogaahaysiin waxa noola keenay waa heshiis. heshiisyada lala galo dowladaha aadnabiga ah sharciga wuxuu noo dhigaa ama sharucda adduunku ay dhigee baarlamaanka in la geeyo dowladdaasu ay leedahay baarlamaankaasu inuu ka doodo afka aadnabiga waxaa lagu yidhaha rectification iyo derectify. derectification waxaa waaya marka la diido, rectifiedna marka la ogolaado waay. waxaa cad oo meesha yaalla oo qadiyada hoo cadoo loo codaynaa annaga heshiiskan baarlamaankii soomaali haddaan nahay inaan ama yeelna ama diidnaanala ka rabaa. qodob saddexaad ma jiro. marka haddii aan yeelayno waa inuu sabab leeyahoo dana uu jirto dalkeenna iyo dadkeenna, haddaan diidaynana waa inaan maslaxad darro dalkeenna iyo dadkeenna ku wajahan aan ku aragno. su-aasha meesha taal waxaa waaye heshiiskan ma yeelaynaa mase waa diidaynaa? wax hore loo dhigay wax gadaal loo dhiga ma leh. haddii aan diidayno baarlamaanku ra'yi iyo rabitaan iyo wanaag iyo saaxiibnimo wax kuma go'aamiyo. wuxuu wax ku go'aamiyaa cod. waxay naqanee markaas inaan yeelayna inaan diidayno inaan cod gelinno. waxaa soo baxday heshiiskan inuusanna anfacin, inuu beraysan yahay, in shaki badanu ka yimid, aqoon-yahanada baduhu inay ka hadleen 38,000 oo square kilomitir oo badda dhexdeeda in la qaatay. qariirad annaga iyo kenya noo saxneed ma jirin. qariiradda waxaa saxay isticmaarkii dalalka kale haysan jiro ingiriiska iyo talyaaniga. kan waa la soo leexiyey. leexiddaan diidaynaa waxaan idinka codsanaa dalkiinna caymiya waa inaad diiddaa oo ka coraysiin. waana maadsantihin.